golaha gurti waa kan maanta kulan buu lahaa. Kulankan waxaa laga wada hadlayay gaabkan ku saabsan arrinta ku saabsan madaxweynaha iyo kabinta iyo iyaga laftigooda waqtigooda wax ka yidhi. Marka aniga aragti ahaan dee golaha gurti waxa weeye marka laga constitutionka Soomaaliya waa qayb ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaanku waa golaha wakiilada iyo golaha gurti. Qolo walbana waxay leedahay shaqo gaara. Markay noqoto qodobkan muddokorinta waa wixii constitutionku iyaga u siiyey oo markaana ay tahayna waajibkooda ka mid ah. Marka anigu waxaan u arkayay dee arrin sharci ay u leeyihiin oo waajibaadkooda ka mid ah inay maanta guteen oo madaxweynehogeenka ay ku ekeed 13 December inay runtii arrintaas ay runtii ka guteen waajibkoodii oo ay ugu dareen 2 sano oo ku eg 13 bisha December 2024. Marka anigu runtii arrinaha sharci leeyihin wey sharcigumaana guteen waana soo dhaweynaya. Toodana iyaduna sidoo kale ayay iyakuna ay dee muddokorin iskuu sameeyeen iyaka laftigoodu. Marka iyakuna waa kuwa sanadka u harsan iyo 4 sano kale ayay ku darsadeen iyakuna ay isu kordhiyeen. Marka dee muddokortidu mar walba waqtisaasaadkoodii iyo shaqadoodii tooda xoogaa waxay igula muuqatay arrin yaro waqtigu yaro badan yahay. Laakiin dee wax annaga gacanta nagu jira ma wax iyaga gacanta ugu jira. Labaduba arrin sharciya weeye. Marka dee anugu intaasaan u arkaa runtii waana soo dhaweynaya. Xilinta madaxa soo noqnoqda muddokorsimaha loo sameynayo golaha guurtida oo marnaba kamaga dhamaataba dee muddokorsimaha loo sameynayo waxa u sababa sharcigiiba iyaka hawshoodiiba waxay noqotay markay muddokorin noqoto inay iyaku cidna madaxweynahana u kordhiyaan golaha wakiiladana u kordhiyaan iyakana isu kordhiyan. Marka midada daabkeedii bay haystaan. Marka rag midada daabkeedii haystaa dee hadday 10 sano isu kordhiyaan hadday 5 sano isu kordhiyaan waa arrin dastuuriya meel kale oo looga leexda ma jirto. Marka waxaynu ka odhan karay innagana maaha waa wixii constitution ku dhigay weeye iyaga isu kordhinaya. Muddokorinta faraha badan dalka ma anfacsiya dadkaba. Ta madaxweynuhu de mar walba waa 2 sano iyo sanad iyo wacinkaas. Laakiin dee xeerkii guurtida say sheegeen diyaar maaha. Muddokorin iska socota weligeed uma baahna. Insha allahu tacala one day ama maalmaha kamid a ayaanu ka bixi doonaa. Laakiin waa iqtisaasaadkooda ku ceebaysan mayno constitutionkaasi. Marka waxa loo baahan yahay dulqaad dadweynuhu iyo innaku waynu la nimaan. Baarlamaan baad tahay dunida kama dhacdo mudafalaadyo sidan loo kordhiyo oo maalinba maalinta ka dambaysa sii socda. Hal maxaad u aragtaa meesha codyada horumarta maa meesha waa Afrika la jeefiyana banaa weye hadii aad dood maadsata xildhibaan waxaad ka mid tahay xildhibaanada aqlabiyadda ee dibadda khilaafkii xilmu soo dhamaan wax khilaaf hadda anigu soo faaran ognahay ma jirto. Malatale isku hayana tan maanta golaha guurtidu wax ka qabtay qayb bay ka ahayd. Insha allahu tacala waxaan rajeynaya berito maalinta ku xigta anigu shirgudoonki meey ayuu gola u fadhiisan doonaa wax khilaaf oo dhexda yeelana ilaa hadda soo faar wallahi rajadu dadku qiimeyntu xaq bay uleeyihiin waxna waa qabanay wax badan waa noo dhiman yihiin isma mahadinayno. Marka waajibaadkayga leego inaanu ismahadinno ma aha. Insha allahu tacala waxaanu jeclahay wixii intaa ka dambeeya khilaafaadkayga haddii jireenna inaanu soo gabagabeyno halka ay 10 noo noqoto dadweynena wax noo soo ordaday inaanu qabano aad iyo aad u mahadsanid. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.